midowga shirkadaha laydhka ee gaafane National Electric Telecom waxay soo bandhigeen mar kale khilaafka shirkadahaasi iyo u dhaxeeya shirkada Sunpower iyo halka uu marayo waxaanay baaq u direen xukuumadda Soomaaliland ee ugu horeeya madaxweynuhu iyagoo ugu baaqay in madaxweyne Muuse Biixi wasiirka arrimaha guduhu arintaasii soo dhexgalaan sidoo kalena wax ka qabtaan maareeyaha shirkada National Electric iyo maareeyaha shirkada Gaafane ayaa faahfaahin ka bixiyay guud ahaanba waxyaabaha shirkada Sunpower iyo shirkadahaasi ka dhaxeeya iyo sidoo kale dhibaatooyinka ay geysatay shirkada Sunpower waxaanay tilmaameen in guud ahaanba loo baahan yahay in laga baxo iyootanka sidoo kalena waxay sheegeen guud ahaanba in dakhli ay leeyihiin shirkadahaasi uu kaga maqan yahay shirkada Sunpower madaxweyne Muuse Biixi wasiirka arrimaha gudaha waxay ugu baaqeen in wasiirka macdanta iyo tamarta Soomaaliland laga beddelo halkaasi maadaama uu yahay wasiir ka soo jeeda Sunpower sidoo kalena maamulka ahaan jiray mas-uuliyiintani oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen ninka haddaad disho dee lama duudsiyo wixiisa haddaad burburiso dee waa loo yimaadaa waxaa la yidhaah walaal maxay iyo kaa soo gaadhay odayaal sharaf la baa tihiin nimo waaweyn baa tihiin dad muxtarama ahaydeen waxaa la idinku qasbay inaad been sheegtaan waan ka xumahay ilaahay xaggiisaana ku wanaagsaniin waxa weeyaan odayaasha fariinta aan u diraya waxa weeyaan waxaan leeyahay odayaasha waaweyn ee muxtaramka ah ee waaweyn ee cismaan iyo ismaaciil iyo odayaasha inta la mid a alla waxaa la socotaan ma jirto waxalla waxaa ogtiin ma jirto inaad noo timaadaan bay ahayd inaan xaaraani xoolihiina gashay in aa waxaa cunaysteen aa garan weydaan in aad dafiraad ku dhaqaaqdaan way ila xun tahay dad waaweyn oo weliba wax abaynu nahay waxaan madaxweynahana leeyahay in badan baanu ku wareerinayo mataqaanaa dee waxaad u baahan tahay hawl